kulanti wacan saaxbiyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mahad salaad oo safar qarsoodiha ku tegey gobolka gedo xiisadda jubbaland oo sii xoogaysatay axamudoobe oo loogu hanjabay xoog kursiga in looga tuuri doono raiisul wasaare ee uh, xamse oo oh, arinkan soo farageliyey iyo xogihii ugu dambeeyey ae xaaladda jubbaland ayaan saaxbiyaal ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba horraaca qodobada warka aad daawateenna oo dhammaystiran aynu ku horreynee taliya mahad maxamed salaad ayaa lasoo sheegayaa in safar qarsoodiya uu ku tegay gobolkaasi gedo ee jubbaland xilli xaaladdu mar kale ay u muuqato inay sii cakarmayso agaasimaha hay-adda nabad sogodii satoonka qaranka soomaaliyeed mahad maxamed salaad ayaa lasoo sheegayaa in safar uu ku tegay gobolkaasi gedo xilli warar kala duwan y ka soo baxayaan wujeedka safarkiisa wax uu xambaarsan yahay mahad maxamed salaad ayaa la sheegay aya aya ka in qorshihiisu uu yahay gacanku dhigisa guud ahaan gobolkaasi gedo agaasime mahad maxamed salaad iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada doolow oo ka tirsan gobolkaasi gedo mahad salaad iyo wafdigu u horkacayo ayaa waxaa doolow kusoo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliinta gobolka agaasimaha nise ayaa lagu wadaa in kulamo la yeesho qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi gedo xilliay maalmihii dambe xiiso siyaasadeed oo xoogan ka taagnayd gobolkaasi gedo gobolka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka bilaaban doonaan dagaalka hena al-shabaab iyada oo jimcihi halkaasi ay gaareen wasiirkii horee amniga jubbaland cabdirashiid janan iyo sanatar fartaag oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee soomaaliya sagaalkii bishan ayay ahayd markii taliyihii nabad sugidda gobolka gedo bakaalkooke uoku geeriyooday degmada luuq kadib markii gaarigiisa loogu xiray qarax miino safarka agaasimaha nise mahad maxamed salaad ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaystay khilaafka ka taagan gobolkaasi gedo kaasi oo udhaxeeya maamulka gobolka iyo dowlad gooleedka jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne axamudoobe sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa saacado uun kadib markii jubbaland ka dalbatay ra-isaar xamsi cabdibarre inuu safar geliyo xiisadda ka taagan gobolkaasi iyadoo walaac xoogan ka muujisay xaaladda amni maamul iyo bini-aadanimo ka jirta gobolkaasi gedo balse maha salaad ayaa xiisada sii hurinaya kadib safarkiisa gobolkaasi gedo oo lagu taamay inuu yahay midda abuuri kara xasara siyaasadeed oo weyn haddii aysan soo faragelin dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud safarka mahad maxamed salaad yaa ku soo aaday xilli xiysada xooganay ka taagan tahay gobolkaas oo udhexaysa dowladda federaalka ee soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka jubbaland xogta sidoo kale waxaay muujinaysaa in mahad maxamed salaad qorshihiisiuu yahay in nahagedo uu gacanta ku sii hayo ilaa inta laga taqalusay ee xumudoobe oo markan ay saaran tahay seyftii xilka maamulkaasi uu kuwaayi lahaa dhinaca kale xiisda jubbaland ayaa sii xoogaystay xilli axmudoobe loogu hanjabay in kursiga xoog looga tuuri doono iyadoo xaaladdu markan ay u muuqato in fashil iyo fadeexad weyn ay dul taagan tahay maamulka jubbaland beesha mareexaan ee digto gobolkaasi gedo ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayey xiisda gobolka iyagoo sheegin haba yaraatay wax maamulah uusan ka jirin gobolkaasi oo hoos taga jubbaland waxayna ku hanjabeen in axamudoobe kursiga xoog ay uga tuuri doonaan sidoo kale beesha mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa ayaa waxa ay sheegeen inaysan suuragal lahayn ina ay jubbaland dib ugu laabtaan iyadoo axamudoobe weli uu yahay hogaamiyaha maamulkaasi waxaay si cad u sheegeen inay qorsheynayaan in axamudoobe xilka ka tuulaan maadaama isagoo ogaadeena iyo raisul waysaarihii qaranka ogaadeen aysan e dalkan maamuli karin maadaama awood qeybsi lagu joogo siyaasadda guud ee soomaaliya xaaladda mar kale oo sii cakrimaysaa

xaaladda amni maamul iyo biniaadanimo ee ka jirta gobolkaasi gedo dowladda jubbaland waxay rajaynaysaa in xukuumadda raiisal wasaare xamse cabdi barre ay arrintan wax ka qabato maadaama ay tahay arrin bannaanka ka ah dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ayuu yidhi maxamuud sayiid aadan sidoo kale waxa uu yihi jubbaland ayadoo gudanaysa waajabaadka dastuuriga ah waxaay qaadaysaa tallaabooyin isigxiga oo xal u noqonaya xaalada gobolka taasi oo ummadda gobolka gedo gaarsiinaysa amni maamul garsoor iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran waxa uu ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi gedo in ay garab isaagaan nidaamka dowladnimada kana hortagaan fowdada iyo qaska ay wadaan shaqsiyaadka ku howlan danahooda gaarka sida hadalka uu dhigay maxamuud sayid aadan inkastoo madaxweyne ku-xigeenka shaqsiyaadkaasi uusan carabaabin <imitation> haddana waxaa muuqatay inuu ka hadlayo sanatar fartaagi cabdirashiid janan oo dhowaan tegay gobolkaasi gedo dowladda federaalka soomaaliya waxaa ka codsanaynaa ayuu yihi in ay arrintana siiso mudnaanta ay leedahay waayo arrinta gobolkan oo la xaliyo waxay furo u noqonaysaa la dagaalanka argixisadii dhismaha qaranimo soomaaliyeed maadaama gobolka ku xeeran yihiin arrimo fara badan oo hinacy badanna ka imaanaya yidhi maxamuud sayid aadan jubbaland waxay markan u muuqataa in keladhaan iyo cabaadi ka soo hartay islamarkaana ay xal u laadahay gobolkaasi gedo ugu dambeyntii madaxweyne ku-xiiginka jubbaland waxa uu digiin u diray ciidamada kala duwan ee kusugan gedo oo uu sheegay in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka islamarkaana ka shaqeeyaan amniga oo keliya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa hadda u muuqata in xiisada gobolkaasi gedo ay xalkada raadinayso maadaama gobolkaas durbo loo diray taliyaha nabad sugidda soomaaliya mahda xamed salaad oo isaga iyo xamse hore lagu dhiibay malafka gobolkaasi gedo balse waxay u muuqataa in haddaaysan suuragal ahayn in jubbaland xal loo helo khilaafkeeda maadaama beeshadita gobolkaasi gedo ee mareexan ay si weyn ugu horyimaadeen faruskafiiqa siyaasaeed ee jubbaland ee kuwada gobolkaasi gedo ra-isul wasaare xamse ayaa hadda soo fargeliyay arrintan iyadoo la qorsheynayo in safar uu ku tago gobolkaasi gedo maadaama uu aaday halkaasi mahad maxamed salaad isagana uu ku xigo xamse cabdibara ayaa doonaya in si beel ahaan loo xaliyo xiisadda gobolkaasi gedo oo axmudoobe lagu qanciyo in kursi uu ka tago maadaama wodqaybsiga siyaasaed uusan saamixaynin in isaga iyo madoobe dalkann ay kawada arrimiyaan maadaama federaalka uu ku matalayo xamse beesha ogaadeen axmadoobena jubbaland uu iska wareejiyo maadaama mareexaanaysanaysa sanadkani wax matalaad siyaasaeed oo buuxda marka loo eego nidaamka wadqaybsiga siyaasadda ee soomaaliya xiisa gobolkaasi gedo waa ay sii xoogaysanaysaa waxaynoo muuqataa in xal u heliseday si adkaanayso haddii aan xal didiga loo helin farosafiiqa siyaasada ka taagan gobolkaasi gedo xogihii ugu <laughs> dambeeyey ee jubbalandna waxay tilmaamayaan in cabdirashiid janan iyo sidoo kale fartaaga ku sugan gobolkaasi gedo ay e wadaan abaabul xoogan oo ka dhanna qorshaha dowladda ee gobolkaasi gacanta loogu gelinayo axmudoobe cabdirashiid janan ayaa dib abaabulaya ciidamadii uu horey ugu wareejiyay dowladdii farmaajo wuxuuna rabaa in awood uu mar kale muujiyo si u soo celiyo saameyntiisa gobolkaasi gedo balse dilka bakaalkooke ayaa mar kale abuuray xasra siyaasado ka taagan gobolkaasi iyo in bakaal gobolkaasi ku hortaagnaa dad micyo libaax sheeganayey oo u taagnaa dubinta gobolkaasi xiisda siyaasada jubbaland waxay u muuqataa in hadaayan ka sii dhacayso wakhtigii axmadoobe ee hoggaaminta jubbaland a hadda muuqato inay soo gabagaboomayso guud ahaan saaxiibayaal wanaginta wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee soomaaliya tan iyo kulan dambe waxay kaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo